dowladda Soomaaliya ayaa walaac ka muujisay shir ay mucaaradka ku leeyihiin dalka Kenya, waxa ayna ka hadashay mowqifkeeda ku aadan dowladda Kenya, sida warkan uu ku faahfaahinayo warsoo saareena saaka Cali Ibrahim Cabdullaahi. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay shir ay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ku leeyihiin madaxda maamul goboleedyada iyo xubnaha mucaaradka ku ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre oo ka hadlay magaalada Pardheer ayaa sheegay in Soomaaliya ay leeyihiin Soomaali, ayna ka shaqeynayaan Soomaali una fikiriyeen dad Soomaaliya. Sidoo kale wasiir Goodax Barre oo soo hadal qaaday madaxda maamul goboleedyada oo tagaya Nairobi, isla markaana shir ku yeelanaya magaaladaasi, ayaa waxa uu tilmaamay in dowlad ahaan ay dhibaato ku tahay, isagoona arrintaasi walaac xoogan ka muujiyey. Waana dhibaysaa markaan aragno maamul goboleedyadiyo ninkii burka noo haystay gurigiisa ku shiraay, meel uu ku shiraayo ma aysan waayin. Waana dhibaysaa, laakiin haddana waxaan kor u qaad qaadayna ma aha iyagaas naftirkooda mara caqli u soo bixi doonaa oo ay gurigooda hawshooda ku qabsan doonaan. Boqol meelo wanaagsan ay qabaan ay ku shiri karaan, waxay meeshaas ugu shireen. Waa un qaab daraas anigu shaqsiyan isleeyahay waddankan Soomaaliya leh. Soomaaliyana ka shaqeynaya Soomaaliyana u adeegaysa Soomaaliyana u fikiraysa wixii intaas ka baxsan waa inaan cagaheena wax ku doonana dhibaato waa la socotaan siyaasaddu marba meel ay aadaysa. Hadda siyaasadda Kenya iyo Soomaaliya iskuma dhuul duwaasho. Walaalaheen xaggay garuun ku dhuftaan, xaggay bur ku dhuftaan, xaggay dhagax ka tuuraan, annagoo aamusnaantaas ayaan door bidnay. Taasaanan wadeenaa maxaayaday haddii wixii ka xanaajiyaba ay xanaaqsan yihiin ilaahay qaboobaanay degaan waa inaa walaalkaa u miirsaa. Annaga siyaasad noocaas ayaan ku dhaqmaynaa dowlad ahaan. Dowladda Kenya ayaa bilihii ugu dambeeyey waxa ay qaaday tallaabooyin ka dhan ah dowladda Soomaaliya, balse jawaabaha ay dowladda federaalka Soomaaliya ka bixiso ayaa aad u koobnaa, iyadoona inta badan xilligan la sheego dowladda Kenya inay xaglinayso dhanka mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada. Shirka golaha wasiirada Soomaaliya ayaa lagu meelmariyay laba heshiis oo Soomaaliya ay la gashay dowladda Qatar. Axmed Maxamed Ibrahim ayaa warkan faahfaahinaya. Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya uu shir gudoomiye Xasan Cali Kheere ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu meelmariyay laba heshiis oo ay dowladda Soomaaliya la gashay dowladda Qatar. Heshiisyadaasi ayaa lagu kala macneeyay inay yihiin dhiirigelinta ilaalinta maalgashiga caalamiga ah iyo dhaqaalaha iyo farsamada ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Waxaana golaha wasiirada u soo gudbiyay labadan heshiis ee la meelmariyay wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliya. Aadan Isaaq Cali oo ah wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa warbaahinta u sharaxay waxyaabaha lagu meelmariyay shirka golaha wasiirada ee magaalada Muqdisho lagu qabtay. Golahan waxaa lagu soo bandhigay laguna ansixiyay dood dheer kadib wasaaradda qorsheynta ay keentay in heshiiska dhiirigelinta iyo ilaalinta maalgashi ay isdhaafsanay u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Qatar. Heshiiskaasi oo wax badan ka tari doono guud ahaan dalka, wax badanna kusoo kordhin doono. Golaha uu ansixiyay cod aqlabiyeed ayuu ku ansixiyay. Sidoo kale wasaaradda qorsheynta waxay soo bandhigtay heshiis kale oo lagu magacaabo heshiiska iskaashiga dhaqaalaha iyo farsamada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Qatar, asna sidoo kale waa la ansixiyay. Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale looga hadlay u diyaar garowga ah iyo qabanqaabada maalmaha xorriyadda dalka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ee nagu soo food leh xuskeeda. Waxaana lagu sheegay guddiga qabanqaabada ee munaasabadahan isa saaray loo magacaabay ayaa casuumeen sida la sheegay safiirada beesha caalamka ee u jooga Soomaaliya si ay ugala soo qayb galaan ummadda Soomaaliyeed maalmahan ku weyn. Maxkamad ku taalla gobolka Hiiraan ayaa maanta lagu wadaa in la horgeeyo askar lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen dilka taliyihii qaybta booliska gobolka Hiiraan oo lagu dilay deegaanka Kalabeer ee isla gobolkaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta gobolka Hiiraan ayaa waxaa maanta la filayaa in la horgeeyo askar ku eedeysan in ay ka dambeeyeen dilka taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan, kaas oo maalmo ka hor lagu dilay deegaanka Kalabeer ee gobolka Hiiraan ka tirsan.
askartan ayaa la sheegay inay ka dambeeyeen dilka taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan samarkana waxay isku jiraan booliis nabadgud iyo military lamme maxamed abdulla aadan gudoomiyaha maxkamada ciidamada qalabka sida ee gobolka Hiiraan oo la hadlay idaacadda kulmiye ayaa waxa uu sheegay inay gacanta ku hayaan ilaa iyo lix askari kuwaas oo isku jira booliis iyo nabadgud iyo military isla markaana ay ka dambeeyeen dilka taliyaha booliska gobolka Hiiraan isagoo sheegay inay xirin yihiin maxkamadan la horgeyn doono. Xasiis xaaladan waxa ku amarnay inuu baaritaan sameeyo dilka sida uu dhacay, ay dhageysatay inuu cadaalad horkeen. Xasiiskii shaqadii soo qabsaday meeshii kala beer uu tagay guddi amni oo asaga ka hoggaaminaya inuu xil saarnay oo baaritaan arintaas ku sameeyo. Dhowr qof ayaa meeshii laga keenay oo la soo xiray oo la keenay. Dadkii waa la shandeeyo waa la baaritaan lagu sameeyay. Lix qof ayaa ugu dambeyn shaqadii soo baxay. Intaba saddex nin oo military, lixdii ruux waxaan u dirnay xabsiga dhexe ee degmada Baladweyne oo caaway ku xiray inaan kula hadlayno. Tan iyo markii la dilay taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan waxa halkaas ka dhalatay xiisad xoogan, waxaana sidoo kale magaalada Baladweyne ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo lagu soo horjeedo madaxda maamulka Hirshabeelle iyadoona dowladda Soomaaliya ay guddi u saartay dilka taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan iyo xiisadda ka taagan magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan. Dhanka kale maanta ayaa la filayaa in la aaso taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan kaas oo maalmo ka hor lagu dilay deegaanka kala beer ee duleedka magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan. Dilalka loo geysanayo Soomaalida ku nool dalka South Africa ayaa kordhay, waxaana saacadihii ugu dambeeyay lagu dilay saddex dhalinyaro ah oo Soomaaliya. Sharmaarka Nuur UK ayaa South Africa warkan naga soo diray. Saddex muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay afartan iyo siddeed ayaa soo dhaafay gobollada kala duwan ee dalka Koonfur Afrika. Amma dadkaas ayaa waxaa la dilay iyaga oo ku jira howlahooda ganacsi. Sidoo kale isbitaalada magaalooyinka East London iyo Cape Town ayaa waxaa la dhigay dhaawacyada afar muwaadiniin Soomaaliyeed oo dhaawac culus ay ka soo gaartay rasaasi kooxa bur cadaasi oo ku fureen muwaadiniintaasi. Waxaan soo warinayaa iminka laba ka mid ah dhaawacyadaasi xaaladda caafimaad ee ka soo jarraynayso. Dhanka kale saraakiil wada booliska ayaa waxay sheegeen in iminka booliska uu bilaabay baadi goobka kooxa bur cadaahi ee dalka u geystay muwaadiniintaasi Soomaaliyeed axmed galabsan. Si kastaba ahaatee, bishan Juun ayaa noqotay bishii ugu dilalka badnayd tan iyo markuu curtay sanadka 2019-ka. Sharmaake Nuur UK, Kenen, South Africa. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa xalay waxay baaritaano ka sameeyeen degmooyinka Daynila iyo Boondheere, gaar ahaan xaafadaha xiga dhanka isgoyska Maanboolyo. Goob joogayaal ayaa KNN u sheegay in dad badan lagu soo qabtay baaritaankii xalay laga sameeyey labadaasi degmo. Ciidamada ayaa xalay galayay xaafadaha degmooyinka Boondheere iyo Daynila, iyagoona halkaasi dhalinyaro badan ka soo qabtay, inkastoo qaar ay sii daayeen halka kuwo kalena ay xireen muddooyinkii dambe. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa baaritaano guriguri ah waxay ka sameeyeen degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, iyadoona ay xusid mudan tahay in xubno lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab lagu soo qabtay baaritaanadaasi. Warka subax ee idaacadda Kulmi ayaa dhageysanaysaan, warkii dibadda ayaad maqli doontaan hase ahaatee. Maxamed bin Salmaan walaashiis ayaa lagu maxkamadeynayaa Faransiiska, waxaa lagu dhawaaqay waqtiga la qaadi doono dacwadda lagu soo oogay gabadha la dhalatay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga, boqor Salmaan. Boqorad Xaasa bintu Salmaan ayaa lagu soo oogay in ay ku amartay waardiyaheeda in uu garaaco nin la shaqaaleysiiyey, nin loo shaqaaleysiiyey in uu qurxiyo hooyga ay ku leedahay magaalada Paris ee dalka Faransiiska. Gabadhan la dhalatay dhaxal sugaha Sacuudiga ayaa wajihi doonta bisha soo socota maxkamad la xiriirta amarka ay ku bixisay in waardiyaheedu garaaco ninkan shaqaalaha ah. Xaasa bintu Salmaan ayaa la filayaa in ay ka maqnaato dhageysiga maxkamadda oo lagu wado inay qabsoonto 9ka bisha soo socota July, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee AFP. Dibanahan ayaa loo qaatay in uu naqshadeeyo boqoradda guriga qaaliga ah ay ku leedahay caasimadda Faransiiska sanadkii 2016. Ninkan ayaa muuqaalo sawir ah ka qaaday gudaha qolka ay deganayd boqoradda, kadib boqoradda ayaa ku eedeysay in uu doonayo in sawirada ka iibiyo warbaahinta. Muddo yar kadib waxay sababtay in ay amarto waardiyaheeda in uu weeraro ninkan,
waxayna ku qeylinaysay dil isaga uma qalmo nolosha. Ninkan dibanaha ah ayaa sheegay in wajiga laga dhaawacay halka gacmahana laga xiray kahor inta aan lagu qasbin in uu dhunkado ama uu shumiyo lugaha boqorada muddo saacadaha kadib halka qalabkiisii laga la wareegay.